magaalada qardho ayaa maanta laga dhagax dhigay laba mashruuc oo ay fulintiisa iska kaashan doonaan hay-adda Save the Children iyo Puntland, waxaana maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika. Labadan mashruuc ayaa kala ah ballaarinta haanta biyaha siisa degmada qardho iyo goob lagu xanaaneeyo xoolaha. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay labadan mashruuc waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save. Waxaana ugu horreyn muhiimadda mashaariicdan leedahay ka hadlay maamulka heer degmo iyo heer gobol. Waxay noqon doontaa in xoolaha oo dhan halkan lagu tallaali doono, quality control-ka noqon doonto, sheebaarka lagu baari lahaa, wax oo dhan saylada weynada xoolaha ay halkan noqon doonto. Marka insha Allah waa mahadcelinaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu u bilaabmo sanadka gudihiisana ku dhammaado insha Allah. Markii la dejiyo mashaariicdaas la dhammaystirana, reer Karkaar ama reer Qardhood ama reer Puntland-ba waxaa looga baahan yahay iyaguna siday u xafidan lahaayeen una hantin lahaayeen dhismo la dhisaa macna ma sameeyahe siday u shaqayn lahaayeen inay ka shaqaysiiyaan muhiimaddu waa intaas. Marka waxaan idinka codsanaynaa idinkuna noo dejiya, annaguna waxaa waajib naga saaran yahay sidaan u xafidan lahayn. Saraakiisha ka socotay hay-adda Save ayaa ka warbixiyey qiimaha ku baxaya labadan mashruuc iyo meelaha ay ka kala yimaadeen dhaqaalaha lagu bixin doono mashaariicdan. Maxjarkan iyo suuqa xoolaha lagu kala gato iyo laboratoriga xanaanada xoolaha loogu talagalay iyo biyaha, saddexduba saddex shaqo isku xiran oo runtii afartuba afar shaqo isku xiran oo runtii wax badan usoo kordhinaya bulshada qardho weeyaan. Lacag runtii aada u far badan baana ku baxaysa, ilaa ku dhow $1 million intaas afartaa shaqo. Marka waxaa la bilaabi doonaa dhismihii hadduu alaydmo, laakiin waxaa intaa ka muhiimsan in ay shaqayso oo laga faa'iidaysto. Deeq muxuu ahaa ka timid African Development Bank ama Bangiga Horumarinta Afrika, Save the Children iyo IGAD ay kasoo qaadeen oo loogu deeqay shacabka reer Puntland, gaar ahaan degmada Qardho iyo dowladooda. Waxaan ay qayb ka yihiin mashaariicda faraha badan ee Save the Children ay fuliso. Xildhibaan Xaamid Ismaaciil iyo wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Fiisigis ayaa ka hadlay muhiimadda uu xoolaha u leeyahay mashruucan. Ha laga faa'iidaysto dhismayaasha la dhisana waxaa ka muhiimsan dad aqoon u leh inay ka shaqeeyaan oo dadka u faa'iideeyaan, iyo dadku inay gartaan inay ka faa'iidaystaan. Oo maadaama ay meel santar oo xoolaha ku fiican bartamaha Puntland ku taal, aad looga faa'iidaysto xafiisyadeedana ay buuxiyaan dad aqoon la shaqada yaqaano skilliska leh. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Xoolaha beledweyne laga soo raro ilaa iyo boosaaso meel lagu madejin jir, waxa la yidhaahdo animal welfare baa jira, xuquuqdii xoolaha ayaa lumi jirtay. Matal ka soo qaad, haddaa Muqdisho ka soo baxdid oo jid ka soo martid oo aad rabtid ilaa boosaaso inaad gaari ku gashid oo inta aada meelna ku degan waxba cunin, maxaad dareemaysaa? Meeshan waxaa loogu talagalay holding ground-kan iyo maxjarkan isku jira in xoolihii la soo qaadayo gobollada ka imanaya fogfog lagu dejiyo, lagu nasiyo, lagu daweeyo, lagu kala reebo, lagu dhaqaalayo, waqti badan iyo dhaqaale badan la geliyo xoolihii meesha soo geliya. Shaqaale badan bay u baahanaysaa, dhaqaale badan in la geliyaa bay u baahanaysaa, shaqo abuur baa laga helayaa. Xoolihiina waxa weeye social muxuu ahaa animal welfare-kii okay buu noqonaya, xoolihii xuquuqdoodii bay helayaan. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC Qardho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.